jemes befifiya oo ka mid a dadka u kurgalay enjiooyada caalamiga ah ee ka howlgalay dalka mosambiq waxa uu xusaa in enjiooyadu ay ka dhigeen kuwo baylaha ah xarumaha caafimaadka ee dalkaas sababtan waxa uu ku sheegay in cisbitaalada dawladda ay ka gurteen dadkii xirfadda lahaa iyagoo mushahar badan u ballan qaadaya arintan ayaana dhaawac u geysatay adeegii shaqoo ee dowladda ay u haysay dadkeeda iyo cisbitaalada caamka ahaa oo noqday kuwo aanan daaweyn karin dadkooda sidaasna ay ku luntay isku kalsoonidii ay dadka shacabka ahaa ku qabeen naftooda iyo adeegyada golayaashooda caafimaad markaana meesha waxaa ka dhacday dawlad ku hoos jirta dawlad kale kana xoog badan dhaqaale ahaan iyo taageero dibadeed maalintii ay enjiooyadaasi ka baxaan dalkaas waxaa la burburaya adeegyadaas oo ay ku carqaladeeyeen kuwii dowladda natiijaduna waxay noqon dalkaasi inuusan horumar ka samayn dhinacaas kuna xidhnaado injio caalami ah bal ka waran xaalka soomaalida ee tabcan jirtay xoolaha ama beeraha hydaha caalamigaah u qoreen biil la siiyo bil walba taasoo la rumaysan yahay in looga jeedinayo inay wax tabacdaan dadkaasi halkee ka heli doonaan waxa ay ku noolaadaan marka hay-adahani baxaan kontonkii sannee lasoo dhaafay in ka badan hal tirilyan oo deeqo gargaar ah oo la xidhiidha horumarinta afrika ayay dalalka qaniga ahi ugu deeqeen isla afrika dad badan oo wax bada ka baadha arrimaha afrika iyo si guud dunida saddexaad ayaa isweydiinaya kaalmadana miyii hagaajisay nolosha dadyowga ku nool dunida saddexaad mise way ugu dartay jornaalka de economist oo u kulgalay howlgalada injiooyadu ka sameeyaan wadamada soo koraya ayaa isna ku tilmaamay inay tani tahay nooc guumeysya oo cusub waxaa muhiim ah in la ogaado in enjiooyadu aysan ahayn ururo had iyo jeer la xisaabtamo Haan, gaan, gaar ahaan dowladaha ay hoos tagaan ee leh danahooda gaarka ah iyo danaha deeqbixiyayaasha si kastaba ha ahaatee enji-ooyadu waxay kor u qaadaan arrimaha sida caafimaadka waxbarashada iyo deegaanka waxay sidoo kale u dhaqmaan dad u dooda xuquuqda dadka laga tirada badan yahay nabadda iyo amniga aragtida enji-ooyada waxay ku salaysan tahay inta badan qof dhibana ah in laga saaro dhibkaas si gumeel gaad ah ama joogto ah intooda badanna waa lagu guulaysan <imitation> jiray haddii ay noqoto hawsha gargaarka waxay dowladihii islaamku ku hindiseen awqaaf sidaa ceel la qodo oo dadku si joogta ah ugu cabbaan ama jaamacado la dhiso oo lacag la-aan lagu dhigto markaasna waxaa meesha ka bixi jiray dadka danaha gaarka ah leh sidaa awgeed nolosha bini aadamku way stabooli jirtay wayna horumari jirtay oo dadkii jaamacadahaas kasoo baxay ayaa dadka wax usii qaban jiray dagaaladii soo maray dunida qarnigii tegay iyo waqhtigii la dhisay qaramada midoobay ayaa sanadkii ku saaaqoysho afartankii waxaa soo caan baxay magaca n g o oo macnaahaan utaagan non government organization inkastoo ay taariihdu sheegayso magaca n j oyada inay soo baxeen qarnigii todbiy tobnaad ilaa kii sideed y tobnaad kuwaasoo loo aasaasay dhaqdhaqaaqyadii adoonsi kaxoroobida iyo dhaqdhaqaaqyadii looga soo horjeeday cadaadisyadii lagu hayay dumarka inay helaan xuquuqdooda insaannimo iyo kuwii shaqaaluhu ku doonayeen xuquuqdooda markii ay dhaqdhaqaaqyadaas ka dhasheen natiijooyin ayaa waxaa sii ballaadhay enjioyadii iyadoo la xuso in sanadkii kuniyo sagaal boqoliyo afar iyo tobankii dunida ka jireen kun iyo sideetan iyosaddex hayado gargaar dagaaladii daga da ka dhaacay wadamada galbeedka iyo xoreyntii wadamada afrikaanka ee la gumaysan jiray iyo loolankii dagaalkii qabowbaa waxay sii xoojiyeen in awoodihiis haystay ay mid walba samaysato hay-ad gargaar oo ay ku kasbanayso dowladaha kale laga soo bilaabo hanaqaadka ilbaxnimada aadamaha siyaasada dunida waxay ahayd mid isa saamaysa mar walbana waxaa jiray xoogag saameyn toos ah ku yeelan kara habmaamulka siyaasadeed ee dhulal kale arrintaas waxaa sababay karorka aqoonta oo horumarisay dhaqaalaha islamarkaasna keenaysay danaynta dhulal iyo bado ka baxsan wadamada horumarayay sidoo kale dowladihii wax gumaysan jiray inay caawimaad u fidiyaan dowladihii ay gumaysan jireen iyagoo ka dhex arkaya masaaliixdooda ama dad kale u arkayeen magdhow iyo saaxibtinimo ugu dambeyn nj oyadu ma dhaqaale kubcin ayay sameeyaan mise dibudhac iyo ujoedooyin kale la jaan qaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay faibar optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagarli'ii ku isticmaal sochial midiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo onlaine geemiska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqolanagalas